marka reer sool marka aad eegtid haday difaac noqoto waa dad isdifaaci kara oo in reer sool waxa laga hayaa biixida nimay kaga dhacdo iyo boqonto mooyaane bas in loo dhintaba haatan aan baranay maandho marka difaac haday noqoto dagaal waxaan ahayn oo reer sool oo lagu xantaa horta ma jirto oo ah in ay qab ahaana u diriraan Soomaaliya dadka ugu horeeyay oo magaranaysa gumaysi la dirirana ay ahaa oo ka guuleystay waliba marka dawladnimo laga hadlaayeen waxa weeye dadka deegaankaasi jooga dawlad ahaan marka la eego waa ka dawlad horeeyeen dadka reer Soomaaliland waa ka horeeyeen 100 sano ka hor daraawiishtii halkaas ka jirtay oo ayagu u badnaa reer Sool ay u badnaayeen oo dadkii daraawiishta lagu yeero ayagu ahba waxay raadinayeen dawladnimo ahayd Rashid hal mar hadii aan wax ka weydiino xaaladii u dambeeyay ee magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool bal waxaad faahfaahin naga siisaa xasuuqii ka dhacay dooyinka u dambeeyay ama bishii u dambeysay oo sababay dagaal u dhaxeeyay dadka deegaanka iyo ciidamada militariga Soomaaliya waa maasanta Cabdilaahi meesha horta dagaal ba ka dhacay xiisadana waxay ka bilaabatay Soomaalidu intooda badan waa ka dhareegsan tahay meeshaasi waxa ka dhacay marka hadda eegtid xiisada waxa sii kiciyay oo la dhigi karo waxa weeye maamulkii Soomaaliland oo hadda ay ka tirsanaayeen qaarkood oo siyaasiyiin badan ay ku jireen laba waxba markii la sameeyay Soomaaliland dad badan oo reer Sool ah waa ay diidanayeen oo waxay ka soo horjeedeen waxa weeye maamulka halka laga sameeyo laba abwaan oo Soomaali reer Sool ah ayaa waxa kamid ahaa hadaladoodii kamid ahaa culnima inuu nahay maaniga calalada meera ciideyda maaniga urara nin cashuuraya mid kale waxa uu yiri meelan xigaal ka yiba jirin hay xarasina haddaan qolo xanaaneynayo oo aan xoog u fidinayo xiriirkeeni kala goosanaya ay ku xiiqinay marka waxa halka ka cad waxa weeye maamulka marka la sameeyayna in aysan ahayn magaranaysa dad magaranaysa ku qanacsan maamulka Soomaaliland oo barigaasi halkaas laga sameeyay marka Soomaaliland xoog bay ku qabsatay Sool oo maamulka Puntland oo halkaas ka jiray ka qabsatay Soomaaliland marka waxa ay ku maamaadaa biyo socda ayaa biyo fadhiya ay kiciyaan dilal badan oo Sool ka dhacay oo magaalada Laascaanood ugu badan tahay waxa ay keentay in dadka reer Sool ay kacaan markii kacdoon badan ay sameeyeen xabad laga daalay kibir dad badan oo caruur iyo maato iyo u badan iyo magaranaysa haween iska banaan baxay lay bilkoor waxa xasanaa waxa weey inay ku qarqaraacayeen guriyaha oo dad kala soo baxayeen ciidankan Soomaaliland ee Laascaanood joogay xasuuqii ka dhacay Laascaanood mid noocee ayaad ku tilmaami kartaa waxa la dhigi karaa waxa weeye dagaalkii ka dhacay Laascaanood waxa uu ku bilowday xasuuq ee Soomaaliland ay u geysatay dadka reer Sool in dadka reer Sool ee magaalada Laascaanood gabi ahaanteed bal la burburiyay in xasuuq lagu sameeyay dhammaan dadkii magaalada joogay in la burburiyay oo magaranaysa madaafiic la dhacay goobihii waxbarashada danta guud goobihii caafimaadka isbitaaladii iyo waliba dhammaan meel walba oo danta guud ahayd masaajidadii ayaan hadda aynu haynaa xasuuqaasina waxa ku eedeysan waxa weeye laba qorneyl oo Muuse Biixi iyo ninka la yiraahdo Maxamed Kaahi waxa hadda socota oo qamaqaabadeedii socota waxa weeye in la horgeeyo maxkamadaha caalamiga ah heeg hadii aan lahayd kuwa kale oo ay kuwa baasaboorada ay ka haystaan dalalka ay baasaboorada ka haystaan dhamaantoodna waxa weeye maxkamad iyo waliba eedeyn xasuuqaasi ay ka geysteen waxa la dhigi karaa waa xasuuq kii ugu xumaa xarb ibaada waa meesha ka socda dagaal xasuuqa oo sirsifayn ah weeye waxa meeshaasi ka socda maxaa bulshada la wadaagi kartaa oo cadeena oo ka dhacay gobolka Sool gaar ahaan Laascaanood cadeymaha hayno waxa weeye kuwa muuqaal ah kuwa qoraal ah halkan waxa ku hayaa sawir badan oo xasuuqaasi oo Amnesty International hay'adda u qaabilsan xuquuqda insaaniga xasuuq laga geystay waa ka sawirkaas oo kale waa madaafiicda la dhacay magaalada Laascaanood sawirkan oo kale ayaan ku hayaa oo ah magaaladii oo gubanaysa waxa weeye madaafiic iyo gantaalo magaalada Laascaanood lagu burburinayo mid kamid ah madaafiicdaasi ninka dhalinyarada ayaa haya oo magaalada Laascaanood jooga waxa kale oo aan ku hayaa cusbitaaladii halkaas waxa kaaga cad waxa weeye cusbitaalka magaalada Laascaanood oo kamid ahaa goobihii adeega bulshada lagu qabanayay dad maata caruur u badan ayaa halkaas kaaga muuqda Cabdilaahi waana mid kamid ah sawirada ay adeegsatay hay'adda xuquuqda insaaniga u qaabilsan halka waxa kaaga muuqda waxa weeye kaydkii dhiiga
cusbitaalka magaalada Laascaanood oo cusbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood masaajido la burburinayo oo waxyaabaha yaab kale ay ka mid tahay halka waxa ka arkaysaa masjid madfac lagu dhuftay xasuuq aan loo meeldayin iyadoo qoraal ah aynu u gudbinayno hay'adaha xuquuqda insaaniga u dooda iyo waliba maxkamadaha caalamiga waana badan yihiin muuqaalo waxa haynaa xitaa ciidamada Soomaaliland oo adeegsanaya hub oo magaraysa isku soo sawiraya oo muuqaal ahaan isku soo sawiraya waanan haynaa oo waxay ku jirtaa social media meel walba laga heli karaa okay dawladda federaalka door noocay ah isleedahay ay ka qaadan kartaa xadsilin ahaan sidii loo dhexdhigi lahaa Soomaaliland iyo dadka deegaanka dawladda Soomaaliya horta go'aankii ay soo saareen ergada garaadada iyo simada gobolka waa soo dhaweysay boqolkiiba boqol xalli kara waa soo dhaweysay laakiin waxa weeye si macnawi ah uma aysan qayb qaadan marka laga soo tago go'aankaas ay soo saareen waxa la dhigi karaa wax ficil ay kuma aysan darin waxaan ficil lagu darin waxay noqonaysaa waxa weeye waxaan meeshaas inaan waxba laga qaban marka dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ula macaamilayso waxa weeye gobolka Sool in ay ka mid tahay gobolada dalka Soomaaliya ee federaalka ah maamul marka inay u sameeyaan reer Sool in dawladda federaalka hoostaga waa ayaa laga sugayaa waa hagaag halka aan ka weydiiyo Sool oo kaliya maamul ma noqon kartaa ama Sool Sanaag iyo Cayn maamul ma noqon karaa laba mid bay noqonaysaa waxa weeye haddii hadda aynu eegno Sool iyo Sanaag iyo Cayn saddexdaasi gobol waa saddex gobol oo jira marka dadka deegaanka haddii ay isku tashtaan oo ay maamul samaystaan waxaan ognahay waxa weeye Sool oo kale in Laascaanood magaalada caasimadda ahayd hadda ay xor tahay Buuhoodle oo gobolka Cayn ah oo amal gobolkii Togdheer hore ahaan jiray iyo gobolka Sanaag oo reer Sanaag ayagu laftigoodu magaranaysa ay dhici kartoba in ay dawladnimo iyo dawlad goboleed ay samaysan karaan waxay buuxinaysaa nidaamka federaalka ah haddii la isleeyahay marka nidaamka federaalka ma buuxinayso oo loo fiirinayo qodobka dastuuriga oo ah in laba gobol iyo ka badan haddii ay leeyihiin taas waxay noqonaysaa laba mid in sida sabgol mudug oo kale iyo maamulo kale oo hadda jira oo aan laba maamul laba gobol iyo wax ka badan aanan buuxin in sidaasi oo kaleeto ay noqoto ama waxaan isleeyahayba oo anugu u baaqi lahaaba reer Sool inay noqdaan gobol kali ah oo ayaga iyo magaalada Buuhoodle maqaam gaara gobolka Sool loo sameeyo sida magaalada Muqdisho oo kaleeto maqaam lagu sameeynayo kale in magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool ay noqoto gobol maqaam gaara leh oo haddii noqon lahayd shirarka wada tashiga qaran haddii noqon lahayd shirarka wax looga bedelayo dastuurka in labadaba lagu daro gobolka Sool in uu noqdo gobol la mid ah gobolka Banaadir oo kale oo maqaam gaar ah la siiyo dawladda federaalka marka laga yimaado go'aankeeda ka maamul goboleed ahaan Puntland oo hore u sheegi kartay in qaar maamulaysa gobolada SSC la isku dhaho iyo Soomaaliland oo iyadana dhinac ka maamulaysa goboladaas ma aqbali doonaan haddii maamul lagu talagalay halka loo sameeyo dabcan waxa weeye in marka laga yimaado dawladda federaalka ah goboladan waxa horta saddex nooc baa loo isticmaalaa waxa weeye marka internationalka laga hadlayo international community waxay isticmaalaan maamul laba gobol oo lagu muransan yahay disputed area marka Soomaaliya dawladeeda la joogo waxay hoos tagaan siyaasad ahaan maamulka Puntland bay hoos tagaan waa la og yahay taa maamulka Puntland ayay hoos tagaan xildhibaanada marka aqalka hoose aqalka sare labadaba waxa lagu soo dooranayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland marka Soomaaliland warkeeda Soomaaliland hadda sheeganaysa horta waaba kala dhinteen oo hadda Soomaaliland dagaal baa hadda ka dhaxeeya dagaalkaasi ka dhaxeeya marka eegtid wuxuu u eegyahay mid rajadii ama magaraysa Sool iyo Soomaaliland ay kala dhinteen mid waa qodobkaas oo Soomaaliland halkaas nooga xiran qodobka Puntland ku saabsan Puntland madaxweynaha Puntland oo maalin dhow hadlaya waxa maray laba biri ka horbeeyaydba waxa uu yiri garaadada iyo simada reer Sool heshiiska iyo wixii ay ku heshiiyaan ayaynu anagu aqbalaynaa ama ay go'aan ku gaaraan marka halkaas ayadu ku soo xirmanaysaa wax weyn maaha maxaa diidaya in la isku diro gobolada Sool Sanaag iyo Cayn maadaama hadda gurmadka Hiir walaal Sanaag iyo Cayn ay qayb ka yihiin oo dadka beelahaan ka soo jeeda gobolka Soolna ay degaan gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn haddii maamul ahaan la sameeyana maamul noocee ayuu noqon karaa maamulkaas maamul isku filan sima noqon karaa marka laga soo tago Sool oo hadda kacdoon uu ka socdo reer Sanaag oo hadda ma garanaysaa Sanaag bari waliba marka la eego
waxa ay taageero buuxda siiyeen kacdoonkaasi halkaasi ka socda sanaagna waxay ka mid tahay meelaha ay Soomaaliland ay sheegato inta badan marka gacanta ugu ma jirto Soomaaliland marka waxaan isleeyahay waxa weeye waxay ku xiran tahay un dadka bulshada deegaanka oo isku tashada oo maamul sameystaa heshiis bulsho ay sameystaan oo dawladdu ku dhisanayaan marka reer Sanaag waxaan filayaa waxa weeye iyo reer Sool in aysan cidna hor istaagi karin hadii ay maamul ay sameysanayaan waana de wax ma garaysaa ay sameyn karaanba marka aad eegtid laba gobol waaba haystaan maamulka filan noqon karaan marka reer Sool marka aad eegtid haday difaac noqoto waa dad isdifaaci kara oo in reer Sool waxa laga hayaa biixida nimay kaga dhacdo iyo boqonto mooyaane bas in loo dhintaba haatan aan baranay maandho marka difaac haday noqoto dagaal waxaan ahayn oo reer Sool oo lagu xantaa horta ma jirtoba oo ah in ay qab ahaan u diriraan Soomaaliya dadka ugu horeeyay oo ma garanaysaa gumaysi la dirirana ay ahaa oo ka guuleystay waliba marka dawladnimo laga hadlaayeen waxa weeye dadka deegaankaasi jooga dawlad ahaan marka la eego waa ka dawlad horeeyeen dadka reer Soomaaliland waa ka horeeyeen marka hadda eegtidna waxa weeye 100 sano ka hor daraawiishtii halkaas ka jirtay oo ayagu u badnaa reer Sool ay u badnaayeen oo dadkii daraawiishta lagu yeero ayagu ahba waxay raadinayeen dawladnimo ahayd oo waa tii sayidka uu lahaa hadaan waayay calanayna shiro tan iyo Nairobi maxna waxa uu halkaas ka dhignaa waxa weeye dawladnimo ka weynba Soomaaliland oo ilaa iyo dalalka kale tagaareysaba inuu raadinayo